السلام عليكم أخيرت شرفت له أصحاب كريبتو إن شاء الله ما أنتم إلى وذاك دونا إن كوين سيد اللي سجرجس جريو يا أي سي أو جو حيابها اللي سجباهن هاي marka hore inta waxaan ka bilaabi doonaa sida account-ka loo furto KuCoin share marka linkiga hoos aan idiin dhigay haddii aad doontiin linkiga waa isticmaali kartiin haddii kalena KuCoin markaad gasho register aad leedahay marka emailkaa ku qortid send code aad leedahay send code markaad dhahdid waxaad taabansanaysaa halkaas markii aad taabato meeshaan halkaas waxaa leedahay waa akhriyey marka emailkaaga gelaysaa emailkaaga waa kaasaa koodka waa kaasaa koodka halkaan aan gelinayaa next yaan leh marka waxaan gelinayaa log in passwordkaaga waxaa gashanaysaa marka passwordkaaga aad doonta adiga sida arkaysaanba hadda waa register garaysanahay marka safe aad leedahay safe marka aad tiraahdo waa inaad macluumaadkan ku bixiso KYC-ga unverified oo arkaysan meeshaas KYC waa inaad documentiga geliso marka meeshaas markaad dhag ku siisid meeshaan waxaad taabanaysaa individual matid company matidkan hoose waxaa waaye company waxaad gelinaysaa magacaaga iyo waxoo dhan aad gelinaysaa magacaaga waxoo dhan markaad gelisid waxaad leedahay next markaad dhahdid aniga ma i gudbinayo laakiin waa idi tusi karaa waa kanaa markaa meeshaan timaado ani already waa sameeyey laakiin waad kugu celiyaa marka meeshaan markaad jag ku siisid waxaa kuu soo baxayso documentigaaga waxaa gelinaysaa licenkaaga driver licenkaaga ama documentigaaga passaportkaaga wixii aad haysatid iyo macluumaadka markii aad gelisid oo wax walba complete ka dhigtid waxaad taabanaysaa halkan newska markii aad taabato waxaad taabanaysaa tokenkan waa kin hadda ICO-ga meesha lasoo geliyo oo ku jiro marka waxaa la isaga baahan yahay iyo qiimaha uu joogo arkaysiin magaciisa waxaa la dhahaa multivag aa la dhahaa total waa kaasaa spotlight amount inta lagata la rajeynayo sida aan u malaynayo KuCoin share aa ku gadan kartaa waxa KuCoin share bareyskiisa kiciyo waa kaasaa halkii xabane wuxuu joogaa qiimahaas marka okay subalan xisaabino waxaa gadanaysaa 10 kun markaan dhahno waxaad gadan kartaa 100,000 600 loo qaybiyey 4 100 iyo adiga 100 iyo lagu dhuftay 15 kun adiga 30 kun wax u dhigmaa gadan kartaa 30 kun micnaheedu waxaa waaye 180 30 kun oo coin KuCoin share ku gadan kartaa KuCoin share oo ku gadan kartaa USD pricekiisana waa kaasaa xilliga uu bilaabanayo waa kaasaa
ciladoo bilaabanayo marka waqtiga iska eega waqtigiisa wuu kala duwan yahay minimum inta la ogol yahay in la gatana waa kaasaa $150 la ogol yahay maximum amountna waa kaasaa waxa shuruudaha lagaaga rabo qofka waa inuu KYC verified yahay waa hadda saan kusoo sheegaba marka meeshaas ka registeraysid waa inaad liistkaaga waxaa gelisid wadam iyo trading password waa inaa implement tahay oo trading passwordka waa insha Allah hadda asna waa tusi doonaa country wadamada loo ogol yahana waa kuwaana foreign countries area are not supported wadamada aan la ogolayn waa kuwaana United States Canada New Zealand Thailand Singapore wadamada aan loo ogolan Soomaaliya looma ogolo Soomaaliya xitaa way ku jirta Nicaragua Republic inta wadan aan loo ogolan waa kuwaana calaa kulli xaal waa kaasaa marka waqtigaan ku dheeraynin marka waxaas akhrisid waxaad taabaysaa spotlight marka spotlight taabatane waxaa kuu soo baxayso sidaan markay kuu soo baxdo aniga akoonkeyga hadda waxaan trading passwordka waa haystaa complete waa sameeyey KYC verified waa sameeyey laakiin way sugaysaa waxaa ku ogaaysaa markaad click siisid clickaas sii verified muujadado applicationkeyga waa under review so marka hore haddii documentigaaga waxaaga meesha kuugu jiray ma u baahan mar labaad inaad gelisid marka kanna waxaad leedahay inaa ICO-ga aan ka qayb qaadaha waxaa siiyeysaa approval aad siiyeysaa inaa ICO-ga aad ka qayb qaadaysid markay saas kusoo baxdo waa kaasaa markaad submit dhahdid approval lagu leeyahay waa lagu approve gareeyaa marka ICO-gani macluumaadkiisana sidaan hore ugu soo sheegay waa kaasaa inta maalin oo ka dhiman inta la gadaayo xilliga oo bilaabanayo iyo waxa uu yahay videogiisa dadaawanaysin waa kaasaa hoosna waxaa ku qoran token sale iyo wixii oo dhan private sale allocation 10% yaa hore loo gatay private sale-ka waxaa qiimahaasaa lagu siiyey nimankaas waa kaasaa marka calaa qof individual kabna waxaa loo ogol yahay 3,600 qofka ugu yarna wuxuu gadan karaa 180 ugu yaraan la ogol yahay ilaa lacagta ugu badan waana ERC20 type waana waa kaasaa macluumaadka oo dhan meeshaas ugu qoray marka waqtigaada ku imanay waa kaasaa insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin wabilaahi tawfiiq marka kan waxaan oo dhan waa kuwana inta la kala haysto advisorska waxaa la siiyey 1.84 public sale-ka waa intaas percentage 7 seedka private intaasaa la siiyey teamka intaasay haystaan foundationka ecosystemka intaasay haystaan marka waa kaasaa asalaamu calaykum wabilaahi tawfiiq